kusoo dhawaada shabakada Kacbidiya haddii aad nagu cusub tahay fadlan waxaan ka codsanayna inaad subscribe taabato like aad saarto asxaabta la wadaag soo dhawaada asxaabta muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii macallin Cumar Maxamed oo ahaa macallin dugsi Quraan isla markaana muddo ku noolaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xaaskiisa ay ku dishay sun casho ay ugu dartay arrintan ayaa argagax xooggan ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaana dhacdan ay ka dhacday xaafad la yiraahdo Xaawataaka oo ku taala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wararka waxay tilmaamayaan in haweeneydan ninkeeda dishay ay maseer xooggan maalmihii ugu dambeeyay u qabtay sheegeeda taas oo keentay in saacadihii la soo dhaafay ay casho ay siineysay sun ay ugu dartay haddaba macallin Cumar oo kamid ahaa macallimiinta gobolka Hiiraan ayaa u geeriyooday sunta uu cunay isla markaana haweeneydan ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan gacanta ay ku soo dhigeen taas oo hadda ku xiran saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaana la weydiinayaa su'aalo ku aadan qaabka ay u dishay ninkeeda kaas oo ahaa macallimiinta gobolka Hiiraan haddaba arrintan ayaa waxa loo sababeynaya maseer ba'an oo maalmihii ugu dambeeyay ay u qaaday iyo sidoo kale khilaaf muddooyinkii dambe ka dhex jiray macallin Cumar iyo sidoo kale haweeneydii u dhaxday taas oo ugu dambeyntii ay sababsatay gacantiisa كل وعم بعض سنتا هذا البيرات كان لو بيرتا أو عيان كي واحد صار لو بوفيا سيدي جناس كده هيدبو لكن سو على قف هذا كده بام بير لهين وجناس ورقات صلي بوليس كهو هذا قف وقت جناس ياو كجدا تسنتا حلستا قف كي هذا نتنا هذا وقت دو دونا ماشي كسر قلتي أيضا ويسحر دونا أو مهري دونا